waxaa la yiri canshuurtan dekada lagu qaaday ha waa lagu qaada wa 5% igaan ka hadlaaya canshuur kale kama hadlay dadka yaa la marin habaabin in hadhowto 5% igaan dekada lagu qaada hadii already dekada lagu qaado should be stopped marka hadda waa in la joojiyaa marka maxay yale ilaa hadii kale dadka ay soo saareen markii horeba haddana dadki canshuur kale loogu dari doona aa loogu dare oo hadda already bilaabatay which is aan sharciyad haysan sharciyad ma haysto marka tan dekada waa in la joojiyaa to clarify warkaan meel looga fakado ma laha xaalad maxuu yahay ee laba xildhibaan oo isdina arfadaya 45 ay yihiin waa wax laga yaqaan qasooda weeyaan waa yaqyaq si weeyaan xataa dadka inay ku soo biiraan oo golaha noocaas ay soo fadhiistaan sax maaha damiirka diidaya qofka soomaaliga qabyaalada halkan taagan duunta taagan wuxuu lagu qulaamiyaa halkaasi ka dareeraya qofka soo soomaali markuu hadlayo labada qowlan qabyaalada ka dareeraysa ma wuxuu doonaa yeesh haddana qofki nooca ahaa ee qabyaaladu ka dareeraysa waa rabo inuu qabyaalad ka hadlo waa musiibo kale weeyaan haddii taasi aanay dhicin waxay noqonaysaa uun eelka kiidhaya ganacsatada kala duwan iyo wax iska weydiinta canshuurta laga cabtay walow wasiirada baarlamaanka iska soo xaadiriyey ee isqoray ee xildhibaanada si ay u difaacdaan qodobkooda iyo xildhibaanadii la rabay xukuumadda inay la xisaabtamaan qaar ka mid ah oo waayahan u dhar dhigtay difaacidda waxay beddeleen ajendaha maantoo dhan waxay ku celcelinayeen waa dhegaysanayay ahmiyadda canshuurta dooda maba ahaynba ahmiyadda canshuurta iyo muhiimadda canshuur ay leedahay ee doodaynu waxay ahayd cabashada timid in wax la iska weydiiyo iyo canshuurta sharciyadeeda canshuur waa la qaadayay dekadaa lagu qaadaa kastamyadaa lagu qaadaa canshuur sharciyay noo lahayd waxaan u raacaynaa midday ayagu sheegeen midda wasiirku sheegay midda difaacayaasha sheegeen oo ah canshuurta inuu ku tiirsan yahay sharcigeeda 1984 ama 1984 sharcigaasuu lahaa sharcigaasna wuxuu ahaa in laga qaadaayo oo keliya badeecadda soo degta ganacsiga jumlada ah warshadaha waxay soo saaraan iyo qaanshaagadka hoteelada afartaas wixii aan ahayn ee canshuurtaas faadka la xiriiro horta waxaan ka hadlayna waa faadka oo keliya yaa maantoo dhan waxaa lagu celinaa wacdi meesha wacdiyay ka dhigeen canshuur dadaan canshuur lahayn dalka haddii canshuur la qaadi waayo waa u dhammaatay canshuur waa la qaadaa laakiin canshuurtan waxaan ka hadlayna faadka la yidhaahdo oo hadda la sameeyey in wax laga bedelay ma taqaanaan meesha looga bedelay guddiga maaliyadda wuxuu ku soo daray miisaaniyaddii maalinta u dambaysay oo codeynta aheyd oo ay xaaraan tahay in wax lagu soo daro ilaa mooshin inay xildhibaano soo qoraan oo loo codeeyo oo loo qaybiyo oo waqti la soo haysta maahane laguma soo dari karo hoosgeliskii qariska ahaa ee lagu soo daraa waxaa ku jirtay in la yidhi adeegyada soo socdo canshuurta lagu soo kordhiyo haddii taas naftirkeeda lagu adkaysto expire waaye october waa dhacday miisaaniyad sanadeed iyo canshuur baarlamaan uu baasiyey isma dhexgeli karaan shaqana iskuma laha tubin taas waa in la ogaada doodayda labaad canshuurta hadda xilligii wasiir bayla la soo rogay sida warkaan aniga ma dhihin ogaada siday difaacayaashu sheegeen sida wasiiradu sheegeen waxaa la yidhi canshuurtan dekada lagu qaaday ha waa lagu qaadaa waa 5% igaan ka hadlaaya canshuur kale kama hadlay dadka yaa la marin habaabin in hadhowto 5% iga dekada lagu qaadaa haddii already dekada lagu qaado should be stopped marka hadda waa in la joojiyaa marka maxaa yeelay ilaa haddii kale dadka ay soo saareen markii horeba haddana dadki canshuur kale loogu dari doona aa loogu dare oo hadda already bilaabatay which is aan sharciyad haysan sharciyad ma haysto marka tan dekada waa in la joojiyaa to clarify warkaan meel looga fakado ma laha doodayda kale dadka raba in shacabka culeyska la saaro waxay ku doodeen
East African Community هذا أنكو بيرني الدولة ده برجع أفريقيا أردن عشوط ولا قادة ريد إنت أصلق على قادة وحنس بربر دقينا هاي الصوماليات أما مواطن صوماليات أو بقول دولار سوق اللي تجي إيه ميت كلا أو أما يوغان يوغان دا أما كينيا مواطن كلا أو أصلا بقول دولار سوق اللي تجي وحسو إبستي أما سو إبستي تصالة هان هاي الصوماليات قضاء برد وحياه كل الدون toban dollar ay kala soo baxday 10 dollar oo kala caan ay kala soo baxday 60 dollar wixii ku dhiibtay cunugeeda jaamacadiisa school fee 20 dollarna cunug ka xanuunsan ama ayadooba xanuunsan aa isbitaal la tagtay hooyadaas waxa ka go'i doonta 10 dollar ayaa ka go'i doonta isla intaas ayaa hooyo Kenyan ah ama Uganda ah aa suuq la tagtay سنتي كما قوي دونه سببتو انت اسبع عنشور لغا مقاضة دالكاس وحيابها اسبع عنشور لغا مقاضة دو دي دي كلا وحان ربنا العكس وماها وحان عطسلها حلوانا دو سيدي وجعلهن ايجا إلو دقستو إلا إيه دقستا إيه وزير ردينا شرفت لحلية دا أجندياش كلول ماشي يمار حلو دقستو مدن حلو لو دي سنة اوكي وحان ربنا العكس وماها way waxaan ka maarmi weynay Soomaaha hooyada cunuga shuban biyoodka la tagtay isbitaalka in laga qaado sida hadaba wasiirka daraad sheegay xitaa isbitaalada banaadir iyo waxa laga qaadaya lacagta iyo ilaasreeti walaa xal dhiban meeshan soo istaago oo yiri wax kasta waa free macal iskoolada Soomaaliya dhan waa free oo yiri jalbada meeshay la gashay soo u jalbooday darteed macna ah waa xalwaanada qaar jalbada ha joojiyeen ilaahay ha ka baqay waxaan rabaa hooyadaas laga maarbu way Soomaa okay hadiiba lacagtaas la qaada oo lacag loo baahan yahay lacagtan 70,000 oo dollar ka badan berday ee qaadka ka soo xaroota maxaa bangiga loogu shubi waayay sanadkii waa 20 million above waa maxaa bangiga loogu shubi waayay tan kale madaxweynaha Sharaf Talle wuxuu yiri سيستم آمن أها جيرو لكن قف آمن مجرو أوكي سيستم كلباتن كمليون أكي واي إيه هاي العانها قبل سنتي كده ده بتاعن بحوي سيستم كلباتن كمليون أبف أكي واي إيه لوجش بواي محوا سينجل تري سريع كده واي لعكتيس أنا سويد قات كنا نجلا مجوجين لعك عنشورنا نجمع صوتش haddii hooyooyinka waa qaylinayeen saak haddii xitaa nagala jooji lahaa waxbay ahaaleen ayagayaa taagan hadda ha nagala jooji waa ka gudbaya idinkuma dheereyna waxaan rabaa oo doodaydu kala tahay canshuurta guryaha laga qaado okay canshuurta guryaha laga qaado guriga ninka iska leh guri dhan uu leeyahay guriga sharciga uu leeyahay nootaaya loogu soo sharciyeeyay gurigii dhammaan ninkii iska lahaa asoo la aadin aa islaanta umusha ah iyo masaakiinta kirada ku degan guriga waa la xirxiraa maalin kasta xil dhibaanayaal saas ma ogtiin horta masaakiinta guryaha loogu tagaa waa la soo xiraa ilaa lacagta la dhiibana lama sii daayo war maxaa miskiinka loo xirayaa system aa maalin kasta la sheegaa muxuu yahay systemka kala badbaadi waaye kireystaha iyo milkiilaha maamilkiilaha la waco maamilkiilaha xogtiisa la raadiyo sidee miskiinkan loo soo xirayaa waa dhibaato haysata shacabka inaan u doodnana xaq loo leeyahay haddaan war u haynin xaafadaha soo wareesta waxaan soo jeed waxaa soo korortay canshuurtan waxay dhashaa idin sheegaya waxay dhashay faadka canshuurta faadka ahaan ka hadlayaa dadka raba inay warka isku qaldaan canshuur oo dhan ay soo qabanayaan annaga faadka layba ka hadlaynaa saaxiibayaalo canshuurta faadka waxay dhashay dadka in lagu kordhiyo badeecadii maalin dhaweeyto wiil oo aad u murugaysan wuxuu ugu yiri half bariis hal dollar ku cuni jiray hal dollar iyo bar laygu kordhiyay hal dollar iyo bar lay yiri waxaan iriyoyri shanta sinti waaba idin ogolahay nus dollarka xagee u wadaan oo ii saarteen waa lagu kordhiyay la socda kulayna igama dhagay yiridin soo jeedinayga marka maxay tahay waxaan ku soo khatimayaa soo jeedinta kow canshuurta faadka
oo soo korortay oo aan ahayn afartii hore ee xeer baarlamaan maray oo dekreto madaxweyne lagu soo saaray 84 aan ahayn ee soo korortay sharci looma haysto saas darteed baarlamaanka waa inuu amar la siiyaa xukuumadda ha soo diyaariso cashuurtaasi ay u sharciyowdo ayadoo xalaal ah oo baarlamaanka martay ha laga qaado dad hadhowti idhaha ninkan nin fiican ma aha waxba mucaaradaya maxaa diidanahayba sharci ha marta ma isku diidana okay qodobkayga kala soo jeedinaya waxa waa baabuurta waxay ka cabanayaan gaadiidleyda lacaga la dul saara maalin kastana laga qaado hadday gobolada aadayaan iyo markay dekedda ka soo baxayaan ilaa bakaaraha mar labaadayna hadleen waa ogtihiin waa la xalliyey markii la yiri kadib ay hadleen arrintaas waa in laga joojiya arrinta ku saabsan ummaddeenna ee maanta waxa loo bixiyey 4-5-ka loo bixiyey ee ummaddeennu maanta ay ku kala qaybsan tahay 5-4 ee halkan xildhibaan ahaan aad ku fadhidaan oo laba xildhibaan oo isdhinac fadhiya midna 5-4 yahay canshuur iyo waxaan ka hadlaynay cabashir yaan ku jirnay dhinaca aadimaha intidaa ku soo noqon guddoomiye canshuur kale ma ka hadlaynaa awood yara baxdee soo laabo insha allah golaha ku soo laabo intidaa ku soo noqon waxaan ka hadlaynaa waa canshuurti weeye sidaa xaalku marku yahay ee laba xildhibaan oo isdhinaca fadhiya 4-5 ay yihiin waa wax laga yaqyaqsoodo weeyaan waa yaqyaqsi weeyaan xataa dadka inay ku soo biiraan golo noocaas ay soo fadhiistaanna sax maaha damiirkaa diidaya inaynu arrintaa hoos u eegno oo aynu inagu isasaxno oo qabyaaladiiyo qurunka iska leexinaana waa shay muhiima ummaddeennana qiimo ku yeelanaysa inaguna ka gol ahaan qiimaynu ku yeelanayna haddii taasi aanay dhicin waxay noqonaysaa uun eelka kii dhigay weergootol eelka kii dhigay weergootol inay dadku usoo ergoodaan oo shacbigu usoo dacwoodaan meelaan waxba oolin waxaan idiin sheegayaa qisayaroo kooban waata maqasheen kayla yeedhay masaajidka aynu u kacnay la yihi masaajidka ka yeedhay kayrab nin sheekha oo sheekhnimadii isaga u tala dawadaada ayaa maalin baday naga casuumayay ilbaan ajintaha ku soo laabo ajandihii canshuurtan ku jiraa guddoomiye waayahay waa si wanaagsan waxaa laga yaabaa mararka qaar marka arrin laga hadlayo inaad si kale u qaadato laakiin arrintan weli ku dhex jiraa waa arrintii munaasibka idin usoo itaaguma weli ku jiraa arrintaas haddaan hal daqiiqo idinku soo koobo aan ismaqal xildhaane oo ismaqalana soo maaha isagoo doonaya fadhiya gurigii oo casuumaddii iyo arrinta meelka camalayso ayaa hablihii hooyada ay dhashay guriga marwada ayaa soo rabaxay oo iskuulkii ka yimi hablihii dhar gaagaaban xidhan ayaa u soo galay sheekhay sheekhi wuxuu yidhi hooyadii baa ka xumaata waxay tiri sheekha qawanaanta ugu gelinaya garbasaar soo qaato sheekha ka xishooda intaa ku soo noqo waa lagu fasaxayaa aynu ku soo noqono guddoomiye arrimaha qaar guddiyaa marka aynu kii hore soo dhawaano fortifykii canshuurtu way isquseeyaan guddoomiye marka wayna dhawaataa labadaa qodob ma kala maarmayaan way isgalaan ilaa iyo fortifyka xal loo helo canshuurta xal looma helayo taa wayna ogaataan xildhibaanayaan guddoomiyahan arrinta ayuu sas ka qaadin arrinta waynu ku baraarugsanaadaa ummaddu 4-5 bay ku nooshahay ilaa 4-5 laga baxaan canshuur sacan iyo ummad midaysan iyo shacbi wanaagsan la heli maayo aad bay umaasantihin